dadkuna way ku eeganayaan waabana waxaa la yidhaahdaa maalinba awr baa dhaamiya dadku waxay u taagan yihiin kan la aragiyey kana aan la eegno ishaarada islaan filayo way ku haysaa ishaarada islaan filayo way ku haysaa saddexdii laga caban jiray dadku way hayaan maanta abaaraa jira cabsina waynu arkaynaa dabaylaha lulmaya sixi barar baa jira miskiin shaqaalaha baana hawo dhowr boqol qaato oo inti nus baa go'ay koobka shaaha hadday ku tahay hoos muu degin bas la raacana ku daro waxaan filayaa ninkii sakaaradu dheeftay wuxuu ihi todobaba waxaan ku leeyahay kolley horseed baa tahaye horseed khayr qaba allaha kaa dhigo war inaa adeerow daacad baa laysku jecel yahay madaxweynihii qarankanna waa inaan ku doorano waynu ku dala jirnaa oo waa naga dhab awallah waanu ku talagalaynaa xagga ilaahay ka noqoto mooyaane waa kow madaxweynaha haysta haddee waqtigiisa kuma haysana ha dhammaysto ka dambe waanu ku talagalaynaa ummadda oo dhan ee baa u badan tahay weliba raggii aad ugu ololeeyey mikrofoonka la ordayey ayaan ka mid ahaa muuse bixi laakiinse waanu farteedii waanu eeday sidaanu ka doonaynayna muu noqon mujaahidiintii ugu ololeysanayna wax alla wax u qabtay anu gobolka hawdaa ka soo jeedaa ma jirto dalkiina wax alla wax u qabtay ma jirto wuxuu madihii sokeeyaha iyo dadkii walaalaha unbu iska horkeenaya waddanka sixir barar dhibaato majaahidiintii wax naafaa iyo wax cagaar laga qabaaba gidaaradii bay soo jiifaan waanu ku ololeysanayay gobolka hawd boqol ballan buu qaaday wax alla wax u qabtayna ma jirto waanu ku taageersannahay guddoomiye maanta tii hore waa ha dhammaysta nasiibkiisa intay gaadhsiiso gaadhsiinba maysamala dalkaba waa inaanay gaadhsiinba ma malaynahay anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada degmada axmeddhagax waan ku soo dhoweynaynaa waxaan leeyahay anigu waxaanaha dhallinyaradii xisbiga wadani waxaanan aaminsanahay inaan laga helin guddoomiyaha xisbiga wadani doorashada laakiin guddoomiyaha xisbiga wadani isagoo dalka u tulaya uu aqbalay doorashadii gacan korimiska ahayd ee lagu shubtay dalkana madaxweynaha mustaqbalka waa tahay cid kugu haysataana ma jirto insha allah shacabka soomaaliya oo dhan baa kuu heelan sidoo kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay madaxdii la socotay guddoomiyaha waxaana ay uga mahad celiyeen sida uu guddoomiyuhu ula dareen yahay dadka cabdiraxmaan ayaan saaka axmeddhagax xaafadda noogu soo booqday makhaayaduhu marayaa dadkiisii buu la fadhiyaa waxaanu leenahay soo dhowo waanu leenahay madaxweyne ama guddoomiye guddoomiye waa dadkaagii ahlan wasahlan baanu leenahay tadambaba haddii ti hore laynaga helay tadambaba insha allah billaahi kariim haddii ninkay nafsi gaadhsow taa dambe ayaynu la eganay deeminka dadka barayo wakaa bicidadiina wakaa dab qabadsiiyey marka waxaan leenahay tadambaba kuwii hore fartooda qaniinayeyna wayna la qaar furtoodii qaniinayna wayna la fadhiyeeno badani iminka furtoodii ursa waanaku waan dukanaynaa iyo kuna waa qaniinayaan faraqaasaan leenahay musharaxa madaxweynaha oo nagu soo booqday xaafaddan axmed dhagax oo nagala shaahaynaya makhaaxiyaha sida caadiga lagu wada shaahayo guddoomiyaha unu mahadnaqaynaa waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha xisbiga wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi oo saaga soo booqday degmadan axmed dhagax iyo agaarkeeda si weyn baan kusoo dhoweynaynaa guddoomiye ugu dambayn doctor ciro guddoomiyaha xisbiga mucaaridka somaalilan ee wadani oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay degmada axmed dhagax hawl kale umaan iman inaan dadka la kulmo oo la soo shaaheeyo umaan u imi waan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta aad iyo aad ka